ururka ISIS ayaa sheegay in ay qarax la beegsadeen mid ka mid a baabuurta ciidanka milatariga howlgalka midowda afrika ee soomaaliya oo maraya agagaarka kilomitir 13. Sheegashadan ayaa haddaba noqonaysa middii ugu horreysay ay sheegtaan ururka ISIS inay weerar ka geysteen gudaha soomaaliya. Afyeenka ciidamada AMISOM Joseph Kibet ayaa idaacadda v o a u sheegay inuu jiray iskuday weerar oo ka dhacay maanta agagaarka kilomitir 13, balse wuxuu sheegay in qaraxu dhacay kadib markii ay gudubtay kolonyadii ciidamada AMISOM isla markaana aan wax khasaare ah soo gaarin gaadiidka iyo askarta ciidamada AMISOM. Waxa uu yidhi waxaa jiray isku day weerar saacaddu markii ahayd 11:00 subaxnimo ilaa 11:15 lagu qaaday mid ka mid a kolonyadeena baabuurta oo ka gudbaysay goob isgoys ah oo 13 kilomitir u jirta Muqdisho. Markii ay isgoyska dhaafeen ayaa qarax dhacay, waxayna isku dayeen in baabuurka ay la egtaan miinada, laakiin waxa ay qaraxday, ayuu yidhi, miinadu kadib markii ay kolonyadu dhaaftay. ISIS iyagu ma aysan sheegin goorta uu dhacay weerarkan, faahfaahina kama aysan bixinin. Waxayse noqonaysaa inkastoo ka weerarka ay noqoto markii ugu horreysay ISIS lagu maqlo agagaarka magaalada Muqdisho. AMISOM waxay sheegtay inay aragtay sheegashada ISIS balse ay aaminsan yihiin in sheegashadu ay been tahay. Waxa uu sheegay afyeenka AMISOM inay ISIS ay been ka sheegayaan. Markii aan wax ka weydiiyey in sheegashada ISIS ee weerarka dhacay kana dhacay magaalada Muqdisho uu yahay kii ugu horreeyey ay sheegtaan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, Joseph Kibet waxa uu yidhi: But these terrorists are making claims all over the place. Anybody can come out and say it's ISIS. As far as you're concerned, you've never had any indication. Waxa uu yidhi argagixisadani wax kasta waa iska sheegtaan, qof kasta ayaa iska sheegan kara, ayuu yidhi, inuu yahay ISIS. Ilaa hadda anagu ma aanaan arkin, ayuu yidhi, wax cadeynaya arrintaasi. Iskama aynaan hor imanin ururka ISIS, mana aaminsani, ayuu yidhi, inay ISIS tahay. Yeah.